wareegsi ku soo dhaqa caalamka ee ku soo gudbino falqeynada ee degel kasta warbixinta falqeynta waxa ku soo gudbin doonaa kooxaha xudiinta dalka Yemen oo diirad yar oo ku kacaysa $5,000 ku burburiyay barkabka ugu weyna ee maraakiibta dagaalka ee Mareykanka oo ku baxday $500 million weerarada xudiinta waxa istaagay gudaha maraakiibta Israa'iil ee adeegsanay badda cas badda carabta iyo badweynta Hindiya waxa hoos u dhacday wad hubka ee xudiinta mise Mareykanka ayaa ka baxay dagaalka xudiinta oo raadinaya meel uu uga baxo gudaha Mareykanka waxa la isweydiinayaa laba arrimood oo muhiim ah inta leeg ee xudiinta sii wadi doonaan dagaalkooda qasaarasa inta leeg ay sababi doonaa u diyaar garooba raxiim alxamdulillah algaail wa man nasru illaa min indillaah tani markii ugu horeysay ay bilaabeen warrada gantaalada iyo diirada aysan cidwoodin xudiintu waxay sii wadaan in ay kala gooyaan ganacsiga badda cas oo goob istaraatiiji ah ganacsiga caalamiga tan iyo 19 November waxaa jiray in ka badan 100 weerar oo xudiinta ay ku qaadeen maraakiibta ganacsiga ee ku sugan badda cas maraakiibtaas oo qiyaastii 20 ka mid ah si toos ah ula kulmay weerarada diirada ee xudiinta iyo gantaalada duqeymaha militariga Mareykanka iyo Britain ay ku qaadeen bartilmaameedyada militariga xudiinta ee bilowday 12 January waxay sheegeen inay hoos u dhigeen hubka xudiinta balse maysan joojin ama xitaa maysan gaabin weerarada xudiinta sida sheegtay jirada arrimaha dibadda weeraraduna waxay caddeeyeen inay ugu faa'iido weyntay xudiinta sumcaddooda labadaba gudaha Yemen iyo gobolka iyadoo sii socota cadhada ka dhaartay khasaaraha ba'an ee dhimashada rayidka Gaza waxaa jira laba su'aalood oo waaweyn oo maskaxda ku haya qof kasta oo Washington jooga markay u xusul doonayaan inay wax ka qabtaan dhibaatadani midda koowaad waa inta ay laagtay khasaare ay geysan karaan xudiinta midda labaad waa inta ay sii wadi karaan hawlgalladooda dhanka dhaqaalaha wax badani ayay hore u dhacay weerarada xudiinta ayaa argagax ku abuuray dhaqaalaha caalamka iyadoo shirkadaha maraakiibta ay dib habeyn ku sameynayaan socdaalkooda ee konteynarada si ay uga fogaadaan badda cas ganacsiga dhex mara kanaalka Suez ee Masar iyo maribyoodka isku xidha Mediterranean-ka ilaa iyo badda cas ee hoos u dhacay 42% labadii bilood ee lasoo dhaafay sarkaal sare oo ka tirsan qarmada midoobay ayaa ka digay bishii hore taasoo culays cusub saaraysa silsiladda sahayda ee cuntada ee caalamka iyadoo Afrika iyo Aasiya ay ku tirsan yihiin Yurub cunada daruuriga ah ee laga dhoofiyo badda waxaana sidoo kale jirta cabsi cusub oo laga qabo in xudiinta ay taageerayso Iiraan ay weecan karaan beegsiga fiilooyinka badda hoosteeda kuwaasoo xambaarsan ku dhawaad dhammaan xogta iyo isgaarsiinta maaliyadeed ee Yurub iyo Aasiya si kooban su'aasha labaad inta ay sii wadi karaan xudiinta weeraradooda Mareykanka iyo Ingiriiska ee hadda saddex wareeg oo weerar militari waxay ka fuliyeen Yemen oo lagu bartilmaameed saddex xarumaha militariga ee xudiinta kartarada Israa'iil ee ka dhanka Gaza ayaa shaday biyaha badda cas iyo xeebteeda tan iyo 19 October ee 2023 bishii January ee 2024 isbahaysiga ilaaliyaha barwaaqada oo hogaminaya Mareykanka ayaa bilaabay baaqsiga xudiinta Yemen balse waxay keentay in sidoo kale xudiinta ay ballaadhiyaan hawlgalladooda oo ay ku daraan weeraradooda maraakiibta ee xidhiirka la leh Washington iyo London sidoo kale korinta arrintan waxay ahayd arrin ay xiiseynayeen oo ay walaac ka muujiyeen inta badan jilayaasha gobolka iyo adduunka oo ay ku jiraan wadamada ururada iyo shirkadaha gaadiidka ee adeegsada baabmandab iyo badda cas iyadoo loo arko inay yihiin marinada ugu weyn ee maraakiibta caalamiga si socoshada weeraradan ay horseeday in gaadiidka badda ee ka yimaada badda cas loo weeciyo Koonfur Afrika haddaba ayaa guuleystay ilaa hadda weerarada xudiinta ee badda cas iyo bartilmaameedyada militariga Mareykanka ee ka dhanka xudiinta arrintan waxaa sidoo kale muhiim ah in farta lagu fiiqo warbixin ay daabacday Mareykanka danaha qaranka Mareykanka oo lagu sheegay in awoodda diyaarada aysan cidwadin ee raqiiska ee xudiintu ay ka dhigan tahay awood u dhiganta maraakiibta diyaaradaha qaada ee Mareykanka warbixintan uu qoray qoraa Mareykanka iyo ku macneeyay in horumarka gantaalada ee maraakiibta iyo sidoo kale diyaarada aysan cidwadin ee daroonka ee raqiiska ah ay wax ka bedelaan dagaalada badda si la mid ah sida ay sameeyeen maraakiibta diyaaradaha qaada ee Mareykanka qarnigii tagay inkastoo la iska netari karin awoodda ciidamada badda ee Mareykanka qoraagu wuxuu xaqiijiyay inay xudiintu weli sii hayaan oo si joogta ah u wararaan maraakiibta ganacsiga ee ku sugan badda cas bishii Maarso ee lasoo dhaafay weerarada gantaalada ee xudiinta iyo si toos u garaacay sidoo sheegay markabka Mareykanka USS Lamaan kaasoo lagu sheegay in dhismihiisa ay ku baxday adduun lacageed oo ka badan $500 million waxaana garaacay gantaal lagu qiyaasay inuu ku kacay waxaan ka badnayn
دور إيو تمان كون أو دولار أراكتي دا مريكي كوي كوكالة دوغان يهين سابا لغو هرتي كروحوتي انتا إلا ليا برواقاد وحاا كميدا لباطن إيو أفر ودن إيو قامنا يان عيد مدى بادة مريكي كا لكي كليا إنجريس كا إيو كوبيرتاي ويرادا توس كا إيو باكسان إيو قباه ملتاريك حوتي انتا واشيطون حيرادين سيسيدة لغسو حكتي وربحين تا أديك علم باريستو كونغريس كا سي لغا فوقادو كلغلاشا توس كا إيمن عبسيدة لغا قبا بلارين تا إباحاد إسكورمات كا قبل كا وعيني دوني سي إنا إلا لسو حابة جوجين تا إيمن لين عقل إيدو لو إيقا يخدر تا سي كور ديسا وعن صوبة حيا بغيكا صوبة حيا ودوني كا واشيطون سي لو بلابا ويروا وين أو كدن حوتين تا سي لو عرب ترا تاسو كنت إن قد ديگار ما دبت كونغريس كا وقبتو كولان انتو او سعودي كولان كاني جون ألتمان واغا سماع برامج كبرغا دها يحرود استراتيجيات يا دراسات كعالميقا يا صوبة ديگي انتي ساكال دوان ساقو حسو ان كورك ملتاريقا كدكا حوتين تا اي حوتين كران هدف كا إيران يين سوحونا اي موچنا يان لوهتوين كا يمن تاسو لغا ياب اني سودة دي جسادات بدن حلفاد سي اي سؤال اوكا ويديان قيماع تاقرة دا اي مرايقا كا ألتمان وحسودة وكلا او تلمامي ان سياسة دا عداد سكو قبادن اي مامولكي حيليكي ترام اوسن قوليسن اسلا مركاسنا اوسن قاري دوانين بيتك هادا سي لغار تاقو هجمياش وحوتين تا اي ايران او قداش ودا وعلا اي دريميان اني هيستان اختيار الراحالة او يكو بدلان كران اختيار دا حنون كلا تاني بيش نوفمبر اي لبدا كون يافري لباتنكو حاجري انك بدا سيدياتا ورر او حوتين تا اي كفلييان بادا سدو شاقاي تاليسكا عيد مدى بادا مرايكا halka hoggaamiyaha xuutiinta Cabdimaalik Xuuti uu sheegay in ciidamadoodu ay baxsadeen 102 markab oo maray Babul Mandab weeraradaas waxa uu ku caansanaa weerar xuutiintu ay geysteen 10 Abriil ee bishani markaas oo ay baxsadeen 3 markab oo Mareykan iyo Israa'iil kadib 24 bishani xuutiintu waxay ku dhawaaqeen in ay baxsadeen 3 markab oo mid ka mid ah uu yahay markab wax burburiyay oo Mareyku leeyahay iyo markab ay leedahay Israa'iil oo ka sugnaa gacanka cadan iyo badweynta Hindiya sidoo sheegay taliska dhexe ee Mareykanka weerar xuutiinta iyo hoos u dhacay sababtoo ah daciifnimada hubka casriga ah ee haystaan oo qayb weyn oo ka mid ah ay burburiyeen weerarada wadajirka ee Mareykanka iyo Ingiriiska marka lagu daro burburka soo gaaray xarumaha taliska iyo xakamaynta bishii la soo dhaafay warbixinta Mareykanka ee Bloomberg iyo soo xigatay General George taliyaha ciidamada Mareykanka ee howlgalka badda cas isagoo sheegay in isbahaysiga uu hoggaaminayo Mareykanka ay awoodeen inay yareeyaan awoodda xuutiinta laakiin weli waxaa jira shaqo badan oo horta la taliyaha ciidamada badda cas ee Mareykanka ayaa sidoo kale saacad ugu dhawaaqay inaysan garanayn inay ka guuleysanayaan xuutiinta sababo la xidhiidha dhinaca sirdoonka iyo taageerada militariga ee xuutiintu ay ka helayaan Iran laakiin sidoo kale hoggaamiyaha sare ee xuutiinta ayaa xaqiijiyay ballaarinta iyo sidoo kale sii wadida hawlgallada ay ka wadaan badda cas badda carabta iyo badweynta Hindiya iyo sidoo kale in sababaha hoos u dhaca ee weerarada xuutiinta uu ka yimi hoos u dhaca hawlgallada ciidamada badda ee Mareykanka maaha hawlgallada xuutiinta ee ka wadaan gobolka sidoo sheegay warbixin uu daabacay wargeyska Telegraph ee ka soo baxay Ingiriiska xuutiintu waxay ku raaxaystaan faa'iidada inay yihiin mulkiilaha dhulka maadaama Yemen ay tahay dal isha ku haya badda cas sidaas awgeed ay si buuxda ula socdaan xaaladaha badda iyo cimilada labadaasi arrimood waa dhibcaha u xaglinaya awoodda weerarada xuutiinta sida ku cad qodobka iyada xaqiiqdu ay taagantahay shirkado badan oo maraakiibta ganacsiga iyo shirkadaha caymiska ayaa bilaabay inay beddelaan jidkooda oo ay ka fogaadaan inay ka gudbaan maraakiibtooda Babul Mandab markay ku sii jeedaan kanaalka Suez waxaana u leexdeen dhinaca Koonfur Afrika xogta taraafikada ee badda ayaa muujinaysa in dhammaan maraakiibta xidhiidhka la leh Israa'iil ay ka fogaadeen badda Cas tani markii xuutiintu ay qabsadeen markabka kala kays 19 Noofambar oo iska leedahay shirkad fadhigeedu yahay Israa'iil sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray macadka Washington Institute waxaa la arkay dhammaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil oo u leexday dhinaca Koonfur Afrika si ay u gaaraan Yurub iyo sidoo kale Aasiya warbixinada ayaa sidoo kale muujinaya hoos u dhac weyn oo ku yimi taageerada maraakiibta marabadda cas tarii bishii January ee 2024 wargeyska Telegraph ayaa soo xigtay xafiiska tirakoobka Ingiriiska oo sheegaya in boqolleyda maraakiibta ka gudba badda cas ay hoos u dhaceen 66% bilowgii bishan Abriil ee 2024 taasoo muujinaysa sida ay u xun yihiin waxyeelada ay u geystaan maraakiibta la bartilmaameedsada waxaana la filayaa in maraakiibta rayidka iyo shirkadaha caymiska ee aan xidhiirka lahayn Israa'iil ay xisaabta ku darsadaan khatarta ka imaan karta khalad ka yimaada xuutiinta oo ku aadan qoonsiga iyo kala soocidda maraakiibta
waxaana jiri doona qarash aad u badan oo ku kacaya howlgallada maraakiibta marabiyaha ku dhow Yemen muddada soo socota, taasoo ay ugu wacan tahay khatarta ka iman karta xuutiyiinta ama qarashka caymiska oo badan. Maraakiib badan ayay sidoo kale waxay ka fogaan doonaan inay adeegsadaan badda cas muddada ka soo socda ama meelaha ku dhow dalka Yemen oo ay maamulaan xuutiyiinta, waxayna door bidayaan inay adeegsadaan marinada Koonfur Afrika haddii ay tahay Aasiya ama sidoo kale Yurub, laakiin waddadana ayaa ka dhigaysa safarka maraakiibta mid dheer oo qaali ah, maadaama maraakiibta ka sharacanaya Aasiya una socda Yurub ay u baahnaan doonaan in safarkana ay ku qaataan wax ka badan 30 maalmood si ay u gaaraan tikidaha ee Spain marka la barbar dhigo qiyaastii 19 maalmood oo ay ku qaadato markay adeegsadaan badda cas iyo kanaalka Suez, sida lagu sheegay warbixinta maxadka Washington. Safarada dhaadheer waxaa sidoo kale ay horseedi doontaa qarashyo dheeri ah iibiyaasha iyo sidoo kale iibsadayaasha si isku mid ah, taasoo la macnaa in sii wadida howlgallada xuutiyiinta ay sii kordhin doonto qarashka maraakiibta caalamiga inta lagu jiro sanadka 2024 heer rikoodha. Waxaana xusid mudan in maribyoodka Baabulmandan oo Yemen ay maamusho ay marto 10% ganacsiga caalamiga ee badaha sanadkiiba, iyo qiyaastii 12,000 oo markab, 6 milyan oo foosto oo saliida, iyo maalin kasta mara dhibaatooyinka kororka badda cas ay horseedaya in 15% ganacsiga caalamiga u hakad galo, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday maxadka Washington. Sidaas darteed, ilaalinta xorriyadda socdaalka ee gobolkani ayaa laga maarmaan u ah amniga tamarta iyo guud ahaan dhaqaalaha adduunka.